tanina waa taxanaha xafladaha loo qabanaya beelaha sida istabajooga ugu soo biiraya xisbiga isbedeldoonka mucaaradka ee wadani. Xalayna waxaa xaflad loogu qabtay aada loo soo agaasimay mid ka mid a beelaha dega gobolka awdal, munaasabadaasi oo lagu qabtay hoteelka rais ee magaalada Buurama. Beelahani oo ka mid a beelaha ugu tirada badanle gobolka awdal sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta cuqaasha waxgaradka beeshaasi, iyagoo hadalka iskaga dambeeyey dhammaantood waxay sheegeen inay cududooda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka isbedeldoonka wadani. Waxaan u baahannahay wadankeenu inuu nagu filan yahay xisbi cadaalad ku dhaqaan u baahannahay. Haddaba madaxda ballan qaaday maanta in cadaalad ku dhaqaan waa wadani madaxdeeda xaquulaysto xisbiga wadani ee beesha reer maxamuud yoorisen la hadlayo. Ballanteennu waa inaad codka siisaan xisbiga wadani. Ujeeddadu waxa weeye inaanu taageerada beesha iyo cududoodii aanu kuu midayno oo aan halkan caawa kugu muujino oo beeshu ay isku raacsan tahay in ay xisbiga wadani u codayso. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyarada beelweynta maxamuud yoonis, waxaan habeen iyo dharaar aan diyaar u nahay inaan kuu soo jeedno. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa si ay u noqoto ninba taakiitoga iyo kaamal codkeenna halka ay noogu wada shuba dabaysha waad arkaysaane. Waan waxaan leeyahay wadani bay ku hoortay heegadu, wadani bay ku hoortay heegadu, nin meel ha boogaadin. Waxay noo ballanaa inaan taageero xusbiga wadani ee mustaqbalka. Waxaad doonaynaa isbeddel weeyaan. Waxaynu ku beddelaynaa isbeddelkaa ku keenaynaa waxa weeyaan codkeenna oo wadani siino dhammaanta ee maxamuud yoonis isku duuban. Waxaan ku ballan qaadaynaa hiiliho inaan kula garab taaganahay, garabkaagana aan joogno, waana ku hambalyaynayaa. Walaalaha lagu noqdo wanaagi aan wada fali, codkiina wadani u hura. Waxaan rabnaa Soomaalilan umida, waxaan rabnaa ummadda gobolka awdal oo ka dhex muuqata beelo Soomaalilan ka dhex muuqata. Qaybo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kadibna waxaa ugu dambeyn halkaasi soo afmeeray musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi dublamaasi sare doonjire ambaasador dhaktar maxamed cali ow cabdi, isagoo una uga mahadnaqay beeshaasi sida muhiimka ay u garab taagan tahay xisbiga wadani. insha allah waxaan filayaa in aan ku guulaysan doono bisha 13-keeda mar haddii idinkuna aad timaadeen beeshanna waxay ku guulaysatay oo ay nasiib ku yeelatay inay tukaantukintii ugu dambaysay kombiyo ka qaybgalaso. Hadhulkii wuu cadaaday, wuxuu u moobin yahay codkiino keliya. Sidaabay noo ballanaya farteenna, yaan bedelaynaa, yaan dooranaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Soomaaliland ha guulaysato, wadani ha guulaysto. Beesha maxamuud yoonis waxaan u rajaynaynaa guul, gobonimo iyo horumar. Cabdulqaadir Diidi, Telefishinka Caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buurama.